عن او انا اكسد بان خيار سنه داون ايسا كو سو دوالا مركل يا برنامج كاني فلقيد سياسه العالم قودبدان كو سو قادانينا وها كاميدا وراركي اوو دنبيهي دغالكا سودان يا ايتوبيا يا عيدمدا ايتوبيا او مركل ويرر قادما اه كو قاداي سودان دد بدن او شعب لاي خساره بدن غيستاي يا رئيس الوزراء حمدوك او هنجبي دلك ايتوبيا وها كلان كو سو قادانينا برنامجكا اسرائيل او دياريساي قرشيهي يا هوبكي اي كو ويرري لهيد ودنكا ايران qodobada iyo qodobo kale oo caalami ah ayaan ku soo qaadanayna barnaamijkeena ku soo dhawaada waa hagaag aynu ku bilownay inkasta oo bilihii ugu dambeeyay la isla dhaxmaray weerar markaasi wadanka Israa'il uu ku qaadi doono dalkaasi Iran oo la isweydiinayay inuu marka goorta uu dhici doono oo markaasi ay jireen weerar badan oo sheegaya in ay diyaar tahay markaasi wadanka Israa'il inay weerarto dalkaasi Iran ayaa haatan waxa la xaqiijiyay markaasi in ay diyaar garoobeen wadankaasi Israa'il military gogu oo ay diyaariyeen morshihi iyo moqta hubki ay ku weerari lahaayeen wadankaasi Iran wadanka Iran oo ahaatan mid haysta dhamaan hubka gantaalaha waaweyn iyo moqta nidaamka xagga difaaca aad ugu horumarsan oo xitaa garaaci karta wadanka Israa'il ayaa hadaba waxa la sheegay haatan in ay wadankaasi Yuhuuddu ay marka ay wadeen qorshayaal ay ku baadigoobayaan halka ay ka liitaan markaasi ee laga weerari karo dalkaasi Iran kadibna sirdoonkooga iyo nidaamkooga moqta military ayaa wada shaqeynayay kadibna waxa la xaqiijiyay markaasi in ay la soo ogaaday halka ay ka liidato ama ay daciif ka tahay wadankaasi Iran ee haatan ay Israa'il ka weerari karto dhamaan diyaaradaha galaha dagaalka ee wadankaasi Israa'il ayaa markaasi ah qaar raadaarka ay qaban karaan nidaamka raadaarka ee dalkaasi Iran ay qaban karaan oo kuwaasi oo aan haatan weeraro markaasi ka fulin karin dalkaasi Iran waxaana la sheegay in ay markaas Iran haysato nidaamka raadaarkeedu aad u horumarsan yahay hadaba waxa la markaa waxa ay go'aan ku gaareen Israa'il inay haatan soo iibsadaan markaa diyaaradaha F-35 markaas uu Mareykanka sameeyo kuwaasi oo aanay raadaarku qaban karin markaas oo raadaarada ay haystaan ee S-300 iyo nidaamka kale ee raadaariska ee Ruushku sameeyay ee dalkaasi Iran haystaan hadaba diyaaradahan F-35 ayaa ah qaar aan u qaban karin raadaarada ay markaasi haysato dalkaasi Iran waxaana la sheegay inay marka Israa'il lacag badan ku qarash gareeyayso imika si ay u soo iibsan lahayd diyaaradahaasi kadibna ay tala galeen marka in ay weerar ku qaadaan oo ay duqeyn ku sameeyaan gudaha dalkaasi Iran waxa jirta marka lacag murtaka Mareykanka uu siinayo dalkaasi Israa'il oo marka xukuumadii Donald Trump ay u ansixisay in la siiyo wadanka Israa'il lacagtaas oo dhan $3.3 billion kaasi oo marka caawinaya xagga militaryga ee wadanka Israa'il waxaa daba la sheegay lacagtaas inay ku qarash gareeyaan inay ka soo iibsadaan wadanka Mareykanka diyaaradaha F-35 kuwaasi oo aan magti raadaaradu qaban karin oo weerarada ay fulinayaan ay yihiin qaar aad u khatar badan waxaana haatan la sheegay in Israa'il isku diyaarinayso in ay weerar ka fuliso markaasi duqeyba ah gudaha wadankaasi Iran sababta ugu weyn ee marka hadaba ay weerar u qaadayaan wadanka Israa'il ayaa ah waxay diidayaan in ay Iran ka horumarto markaasi horumarinta ku sameynaysa xagga hubkeeda iyo awoodeeda sii kordhisa inay markaasi curyaamiso waxaana had iyo jeer ay isku daydaa inay joojiyaan horumarka ay sameynayaan warshadaha moogta meelaha hubka lagu sameeyo dalkaasi Iran inay duqeyaan weeraradan ahdaba Israa'il ay fulinayso ayaa waxa lagu eekeeyay markaasi oo lagu qaadaya goobaha hubka lagu sameeyo iyo diyaaradaha dalkaasi Iran dhinaca kale Iran ayaa sheegtay oo ku celcelisay inay diyaar u tahay weerar kasta oo kaga yimaada Israa'il waxaana ay sheegeen markaasi wasiirka difaaca dalkaasi Iran uu sheegay in weerar kasta oo Israa'il soo qaado ay eedi doonto oo iyaguna ay cagta marin doonaan oo la isweydiin doono Israa'il iyo Tel Aviv meel ay mareen inkastoo hadaba xukuumadda John Biden markaasi ay wado dadaalo ay doonayso wadankaasi Iran iyo beesha caalamka isku soo dhaweeyso dib loo bilaabo wadahadaladii nuclearka ee dalkaasi Iran haddana ilaa iyo haatan wax midhadhal oo muuqda ma jiraan waxaana jirta marti in John Biden uu doonayo in Iran dib loogu soo celiyo miiska wadahadalada oo heshiiskii dib loogu galo heshiiskii nuclearka ee dalkaasi Iran hadaba iyadoo oo ay taasi socoto ayaa haddana Israa'il waxa ay doonaysaa inay weerarada si fuliso iyadoo markaas Israa'il ku adkaysanaysa inay Iran horumarinayso macdanteeda uraniumta iyo hubkeeda markaana Israa'il ay doonayso inay ka hortagto horumarka xagga hubka ee dalkaasi Iran
وهاجي مكانا إنه نقولنا إثيوبيا يا السودان تقال خلنا حيا ودمنا السودان يا إثيوبيا أي سيحوري سنة يا يضهات الله بضو وضن أي موقع تمر كه إنه وير رضا إسكو سوق هذا يعني الله بضو عيدا أي إسكنا قطع مر كاسي وح إسك عاد أو معلوم والبلع ولد وده كاسي السودان أي شركة إن هات العيدا ما ده كاسي إثيوبيا أي صورن قبل كقدرف وحنا شيئين إن ميليشيات مر كاسي كتر سن عيدا ما ده وحيد أي تاجران عيدا ما ده إثيوبيا أو ميليشيات كسو أي شيئين تها إن يهين ميليشيات حارة أي مر كاسي وحيد وير كوس سوق هذا وده كسودان قارهن قبل كقدرف وحنا هالكاسي كوجيستين مر كاسي أو أي لاين شعب فربضن أو مر كاسي السودانيسا وحالي أفضوبين مر كاسي قار كلا أو شعب كاكميدا وحكلا أي شيء إنه هنتيدو دي مر كاسي أي قارنا بربريين بدنا أي بليلقيستين أو أي قاتين قصارة بدنا هالكاسي كجيستين وركن أولو صوت دابا أي مر كاسي ويب سايت كا سودان تريبيون أي مر كاسي وحلو شيء إن شعب كسودانيسكو أي دلبنايان عيدا كدل كاسي السودان أي كدل بدن مر كاسي إن أو شعب كوجا إلى اليوم ما دام وحدا عن هذه الشهر أي دعوة أو أي عادة نقطتين أي تركي تضباط أي جدا بيجي أي مركا أي عادة كديتين عيد شبه هدا أم حارض أي مركا سين أي صوغ شو جده هدا الكاسي السودان أو ضد كشعب كا أي ليسو أي بركة عيسو مركا وحاي جو باقي يعني عيدا كدل كاسي السودان إن شعب فوق إلاليان عيدا ماذا هو السودان يتوب أي عدنا عكلا يجونا دجال الله إسكوري ماذا معلم والبا تاسي أو نقطتين مد عادة إسكن نقطتين صدق لي بلود أي جدا بيجي كاسو استجيدة كلا بضو وضن ودحيا وسيحو جيسنا يو رينا عكلا رئيس الوزراء دل كاسي السودان عبدالله حمدوك أي مركا دقنين علسو جيدي ودن كإيتوبيا وحانو شاقي مركا سي مستر حمدوك ولها اللي يرقى كسعوطا ودكا كونغو ومركا سي هاتن هيا ور مدحيتك ميدوغا أفريكا أي وحا مركا سي وشاقي وفتقا سو قاري هاتن بمقالة خرطوم والله كل مير رئيس الوزراء حمدوك كواسي او دح دحادين ايا خلافك ودمدا سودان إيتوبيا إيو إيجبت أما مصر ayaa waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Cabdulla Xamdoog in ay u digayaan wadanka Ethiopia waxa uu yiri Ethiopia waxa ay gaadhay go'aan iyada gooni u ah oo aanay anaga nagala tashan markii ay biyo xidheenka buuxinaysay taasi oo khatar badan ku keentay wadanka Suudaan shicibkeed oo fatahaad badan ku keentay haddana Ethiopia waxay haatan qorsheynaysa in ay go'aan kaliyeed ka gaadho oo bisha July ay markaasii buuxiso biyo xidheenka taasi oo marka waxa uu yiri go'aan kaliyeed gaadhay haddaba hadii ay talaabada ku dhaqaaqdo waxaan uga digaynaa buuri wadankaasi Ethiopia in aanay talaabadaasi qaadin hadii kale Suudaan waxa ka go'an in ay difaacdo wadankeeda oo ay talaabo military ka qaado wadanka Ethiopia way arintu waxa uu dhawaa national security ama waxa weeyaan amaanka wadanka ayaa lagu soo xadgudbay sida darteed hadii ay iska dhigatirta buuri Ethiopia waxaan qaadan doonaa anagu hadan Suudaan hay talaabo adag oo aanu kaga ku difaacayno wadanka amaanka wadanka iyaga warbixinta markaasi oo lagu soo daabacay wargeyska Egypt Today la yiraahdo ayaa waxa sidoo kale maqaal kale uu wargeyskaasi qoray uu ku sheegay in sidoo kale wasiirka beeraha biyaha ee wadankaasi Masar isaguna sheegay marka talaabada ay qaadayso wadanka Ethiopia ee ay doonaysay inuu ku buuxiso biyo xireenkaasi in markaasi cawaaqib xuma ay ka dhalanayso oo ay Masarna iyaduna talaabo adag ka qaadi doonto Ethiopia waxaan markaasii ku eedeeyeen wadanka Ethiopia inaanay doonaynin wax dhaxdhaxaadin oo la kala dhaxdhigo saddexda wadan waxay leedahay dhaxdhaxaadintii uu Mareykanku markaasii soo qaban qaabiyay ee uu ku dhaxdhaxaadinay saddexda wadan cidii diiday ee markaasii ka baxday waxa ahayd wadanka Ethiopia taasii hideysa in cid kale soo kala dhaxgasho go'aankeedan iska wadaata waxaan hadaba ugu baaqayn uga digeen markaasii wadanka Ethiopia talaabada ku dhaqaaqo in iyaguna talaabo military ka qaadi doonaan waa hagaag barnaamijkeena falqaynta siyaasadda caalamka inta soo ku dhayay tan iyo kulantii aan dambe nabadgelyo.